wasaaradda difaaca ee cuuba ayaa ku dhawaaqday in saddex markab oo kamid ah maraakiibta ciidanka badda ruushka oo ku jira markabka badda hoostiisa quuse ae qaadaa nuclearka ee gazan ay gaari doonaan todobaadka dambe degedaha caasimadda ee hafaana ee dalka cuuba iyadoo tallaabadan ay qeyb ka tahay dholotuska military ee ruushka uu ku sameyn doono badda kaaribianka kuuba waxay sheegtay maraakiibta ruushka inaysan halis ku ahayn ammaanka gobolka iyadoo ku andacooneysa maraakiibta ciidanka badda ruushka inuysan midkoodna u qaadi doonin hubka nucleyerka dholotuska militariya ciidanka ruushka ayaa noqonaya midkii ugu horeeyay ee muddo dheer oo sanado ah oo ka dhaca meel aan ka fogeen dhulka mareykanka iyadoo qof walba uu xasuusan yahay xiisada ruushka iyo mareykanka ee ku dhaweyd dagaalka nucleyeerka oo ka dhalata markii ruushka uu hubkiisa nuclear-ka geeyey cuuba balse hadda dhooltuskan ayaa si cad jawaab ugu ah taageerada mareykanka ee ukrain oo uu geeyay gantaaladii sarridada dheer iyo taageerada sii socota ee wadamada galbeedka ay siinayaan dalka ukrain halka putin uu shalay soo saaray hadal uu ku sheegaya in haddii ay dhacdo hubka mareykanka uu geeyo ukraine ay khasaaro ka dhaliyaan dhulka ruushka inay geyn doonaan gantaalada wasirridada dheer meel kasta oo khasaare loogu geysan karo mareykanka iyo xulufadiisa